halkan waxaan kaga hadlayaa arrin yar oo ay saxaafadu maalmahaba qoreysay oo ku saabsan golaha guurtida. Arrintaasoo aad loo qaada dhigay, waxa weeyaan waxa la yidhi xildhibaano golaha guurtida ka mid ah ayaa waxay keeneen mooshin ay ku ridayaan saleebaan, guddoomiyaha golaha guurtida ay ku ridayaan bay keeneen. Arrintaasi miidiyaha iyo gobolladaba saani bay u gashay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa beentu lug keliya ay leedahay, lugta marka la qabto way jabtaa. Annagu haddaanu golihii nahay, waxaa la yidhi weliba qolo gaar ah oo habarawa la yidhaahdo ayaa saleebaan meeshii ka qaadayso mooshinkeetu guridaysa. Arrintaasi waxaanu saxaafadda iyo Somaliland iyo cid kasta oo Somaliland danaysnaba u sheegaynaa inaan arrintaa wax ka jiraa jirin, mooshinna aanaan keenin, saleebaan aanaan mooshinaan ku rideyna u keenin, mooshinna aanaan qorinba oo goluhu mooshinba qorin. Goluhu wuxuu sameeyey, aan idiin faahfaahiyo waxaa intaas laga soo dhex saaray. Goluhu wuxuu sameeyey guddida joogtadaba ajandii waxay ku soo dartay in xeroosaadka wax laga bedelo, xeroosaadka in wax laga bedelo golaha. Arrintaasaanu annagu ka doodnay, mooshinimay ahayn. Waxaanu kaga doodnay golaha dhexdiisa in wax laga bedelo. Arrintoodii baanu yara qaad qaadnay oo aanu nidhi mooshinka taana xaq baanu leenahay inaanu haddaanu golaha nahay ajandaha ama golaha hagaajintiisa ama golaha wixii naga khaldan ee aanu hagaajisano xaq baanu leenahay. Taasay ahayd tiiba waxa laga dhigay inaanu saleebaan mooshin ku keennay oo aanu ku ridayno oo ay meel walba ku qoran tahay oo weliba habara wal rideyso. Arrintaa wax ka jiraa ma jiraan, waxaanu rideynaa ma jirto. Wixii golaha iyaga aanu tabanayna, aanu sulgudoonka iyaga kala tabanaynana waa hawl annaga noo taalla oo aanu isaga u sheegayno. Laakiin waxaanu saxaafadda marinay iyo waxaanu mooshin ku keennay midna ma jiro oo aanu ku rideyno saleebaan. Intaasi ka bacdina xildhibaanka waxaan wax ka weydiiyey balooni jira khilaaf u dhexeeya isaga iyo guddoomiyaha golaha guurtida, iyana wax tabanayaan. Waxaanu kaga jawaabay anigii saleebaan wax khilaaf oo naga dhexeeya oo aniga gaar ii ah ama naga dhexeeya oo aanu isku haynaa oo aanu isku qabsannay ma jiro. Hadduu khilaaf jiro oon labadii khilaaf noo dhexeeyo, deedi maan idhaahin ma jiroba, waan caddayn lahaa ilaa cidi waxba yeeli maysay. Laakiin xildhibaan maana jirin xildhibaano kaleoo iyagu hankooda ku jira inay golaha hogaamiyaan, kuwa maxaad uga hortaagantay hadday taasi dhacdo? Horta goluhu shirgudoonka dee marka hore iyagaa doortay. Laakiin anigu hadda waxaan ka hadlayaa waxa miidiyaha lagu sheegay, nin weliba maskaxdiisa iyo aydhiisa iyo dee mowqifkiisa saasita. Maana jirin xildhibaano kaleoo iyagu hankooda ku jira inay golaha hogaamiyaan, kuwa maxaad uga hortaagantay hadday taasi dhacdo? Horta goluhu shirgudoonka dee marka hore iyagaa doortay. Laakiin anigu hadda waxaan ka hadlayaa waxa miidiyaha lagu sheegay, nin weliba maskaxdiisa iyo aydhiisa iyo dee mowqifkiisa saasita. Waxa weeyaan golaha waxaa lagu sheegay inaan mooshin keenay, weliba calaamad baan annagana la calaamadiyey, mooshin maanaan keenin. Xildhibaankuna waa xordee, mid aan anigu fikirkiisa haystaana ma jiro.